أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. allxmd lilah rab lcalamin wal caqibtu llmutaqin wlaa cudwan ila al alimii wsala llahuma ala nabiyina mxamedi wla alihi wasaxbi wasalam ilah baa mahadl subaan wataala naga dhigay islam isu ke keenay inaan insha lahu taala iska maqalno qadka ilahbaana mahada iskale subaan wa taalawaaasalamaya dhamaan iga muslimiinta ahlutawidka a qaasatan kuwa somaaliyeed meel walbay ku noolyihiin insha llahu taaalaa waxaan ku salaamaya salaamta islamka salaamu alaykum waraxmat llahi wbarakatu ilaahaidanki insha allahu tacaala haddii aan intaas uga baxo salaanta waxaan is leeyahay walaalaha insha allahu tacaala ku wargelisid in aad muddo bila dib udhacday oo garowe aan sii joogi doono insha allahu tacaala bisha labaad waxaan joogayaa ilaahaidankii magaalada garowe oo weliba aan insha llahu taala ku dhamaysan doonaa sidaa hore u balan qaaday ama dadkii walaalihi ahaa maaragtay dibadaha kayimid aan u balan qaaday waaa ilahi subaana wa taala idinkaabar dinkilasubana watala m taiqd waafajiyo anagana ilai subana wataala camalka an qabanayno iyo hawsan adag faraa kula jirno ah dadka muslimiinta iaa ka kafino inha llau taaala dibaatada haysata maraaamahadnta kusoo duushay sida jiniga siirka iyo isaba ilahi subaaa wa tala marta kakafiy sababte ilai subaa w talaky ila kabaryaya saagd insha llahu taaala waaa kusugaaay magaalada garowe amacaasimada puntland garawe insha allahu tacaala waxaana sii joogi doonaa bisha labaad ilaa akirkeeda kadibna waxaan uboqoli doonaa magaalada boosaaso iladank insha allahu tacaalaa marka waxaan ugu talagalay muuqaalkan in aan usoo baahiyo walaalaha muslimiinta a oo aan maaratay si toosa insha allahu tacaalaa uga balan qaado maaratay inaan insha allahu tacala sii joogi doono garawe dadka su-aalaha faraha badan isoo weydiinayay ama talefonada sudirayy laaa bisha labaad ma joogaysaa ايه والله ان شاء الله و تعالى بالشراوده الجويه الى هدنكي